duulimaad toos ah oo ka yimid magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Diyaaradan oo konton qaad ah oo ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxa ay waday 40 xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed. soo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa diyuuradani la socday garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa ku soo dhaweeyay oo si diiran u soo dhaweeyay xubno ka socda labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland waa golaha shacabka iyo golaha fulinta waxaana soo kale soo dhaweynteeda qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka waxgaradka siyaasiyiinta iyo ururada bulshada ee ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland nasasheer kadib oo ay ku qaateen qaybta nasashada ee VIP ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa ugu horeen warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ka mahadnaqay imaatinka martidan ee soo gaartay Jubbaland waxa uu sheegay in diyuuradan timaaday ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland waftigan sharafta leh ee ka yimid Nairobi maanta ka soo duulay ee noogu yimid xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo ay hogaaminayaan walaalaha saaxiibada ee madaxweynayaashii hore madaxweyne Cabdikariim iyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xildhibaanada mas'uuliyiinta kala gedisan mudanayaasha warwooyinka soo dhawaada halkan waa gobolkiinni dowlad goboleedka Jubbaland waa dalkii aad dhisteen lahaydeen waxaan u malaynayaa siyaasadda fasax yar baad ka qaadateen bilo kooban waa soo nasateen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noqotaan waftigii ugu horreeyey oo heerkan ah oo soo gaara magaalada Kismaayo caleemasaarka yimaado taasoo reer Jubbaland qiimo weyn ugu fadhido idinkuna xasuusan doona dhammaantiin dalkii waa nabad nimankii aad ugeedeen oo nabadiidka ahaa mooyaane dhibaato kale ma jirto saaxiibo aragtida lagu kala gedisan yahay oo jirana kulli adinka nala dhaqi doona haddii alla idmo annagana si nabad ah iyo doorashada inoogu dhacdo waad la socotaan xafladii caleemasaarka ahayd oo nagala soo qayb gasheen oo weynayseen Allah idinku ciseeyo soo dhawaada diyaaradii ugu horeysay dowlad goboleedka Jubbaland ummadda reer Jubbaland ay leeyihiin waa idin soo qaad taasoo horumar u ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karaan madaxweyne Farmaajo aan u malaynay inuu noogu soo hambalyeyn doono kulay wuxuu mudan yahay inuu noogu soo hambalyeeyo waftiga inoo yimid iyo diyaaradda shacabkiisa iyo dowlad goboleedkiisa ay heleenba waxaan ka filayna waa inuu noogu soo hambalyeeyo soo dhawaada wixii waraysi iyo taladii aad noola soo safarteen iyo xafladii aad nagu soo qiimeyseenba waa geli doonaa safar dheer baa soo gasheen
mudanayaal soo dhawaada aad iyo aad baan mar labaad idinkugu mahadcelinaynaa halkan baarlamaan golo wasiiro ururada bulshada reer Jubbaland uma kala harin soo dhaweyntiina taas ayaa idin tusaysa qiimaha ugu fadhida maanta inaad soo booqataan soo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed ayaa isna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay ujeedka ay halkan u yimaadeen madaxweyne ku-xigeenada xubnaha gudoomiyaha baarlamaanka xubnaha golaha wasiirada xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland dhamaantiin waa islaamina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe aan kala soo qayb galno shacabka reer Jubbaland aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubbaland aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ma aragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateen gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateentaas ma qabato dhibaatada gaarka ah oo lagu hayo kamana qabato dawladoodii ee ayaga dhisteen kama qabato taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay waa ku faraxsannahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunaqabateentaas inay jebiyaan hormuudka u ahaa maxaa yeelay waa cunaqabateen gardar ah waa cunaqabateen dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubbaland aysan kasban shacabka iyo dadka reer Jubbaland waxay mudan yihiin dawladoodana ka mudan yihiin Soomaaliyeedna ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna amaano nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen haddii waxyaabo kala aragti duwanaansho ay jirtana waa in wada hadal iyo wada xaajood lagu xalliyo mana filayo wada hadal iyo wada xaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubbaland ay maamulkooda inay diidan yihiin ma filayo saad ogtihiin dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan wadankaana maraaxil aad u tiro badan ayuu soo maray meesha laga keenay qof kasta wuu ogyahay waxa maanta meesha uu joogo lagu keenayna waa wada hadal iyo walaalow iyo wada xaajood iyo isku tanaasul ayaa lagu keenay sida kaliya ee dawladnimadana aan dhisanayna ay ku socon kartana waa isku tanaasulkaas iyo wada hadal waay laakiin ana eri iyo qof kale oo hadli kara ma jiro iyo qof kale oo ra'yi laga dhageysanaya ma jiro waxay la tahay inay tahay arrin aan dawladnimadana aan hadda dhisanayno aan ku haboonayn inay tahay aad iyo aad u qiyaasaya kullay wixii khudbado rasmi ah iyo hadal rasmi ah oo ama dhinaca siyaasadda ay noocyada kale jiro xilliga caleemasaarka u dib dhiganaynaa waxaan aad iyo aad maamulka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee noo soo dhaweeyeen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in dadka reer Jubbaland ayna u qalmin in cunaqabateen la saaro waxa uu sheegay in cunaqabateentii la saaray ay maanta burtay isagoo sheegay ujeedku Kismaayo u yimid inay tahay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam runtii wixii la dhihi lahaa saaxiibkay ay yiri reer Jubbaland runtii sharaf ay sameeyeen doorasho ay sameeyeen doorasho ay ugu daneynayaan dadkooda iyo dalkooda oo ugu daneynayaan wanaagii madaxweyne Axmed uu dalkan ka qabtay ayagoo u abaalgud u sameeyay inuu mar labaad iyo mar saddexaad inuu hogaamiyo runtii ani reer Jubbaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo iyo aragti iyo wadaniyad iyo dal jacayl ah runtii taas ayaan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen wax qabadkiisii ay arkeen daacadnimadiisa arkeen islaamnimadiisa arkeen dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeen runtii ayagaa ku dhibtoon lahaa saan aaminsanahay doorasho meel kastoo lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50+ isku doortaa marka waxaan aaminsanahay inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan dadka reer Jubbaland wanaagoodii iyo jaceelkoodii iyo aragtidoodii iyo wadankooda sidii wanaagiisa way muujiyeen runtii waa ugu hambalyeynaa waana ugu nimid caleemasaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo annagana waa ka soo qayb galnay midda kale runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubbaland waa soo halgamay wadankan
dhinac walbay ka soo holgameen haddii xorriyaddiisa hore ay tahay haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo wakhtiga dheer qaatay ka halgankoodii iyo wanaaggoodii iyo Soomaali jeceylkoodii waxay soo reebteen ma lahayn hawadii Soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen wax xaqeeqan noo soo celiyo ay lahaayeen in ayaga hadda xabad looga dhigo lagula dagaalamo runtii aad aan ugu xunnahay waxaana leenahay ka raalihaada waxa idin qabta maaha waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inuu caqliga shaqeeyo oo wada hadal iyo walaalnimo lala galo reer Jubbaland wixii ayaga ay jecel yihiin wixii laga tabanayo inta lagala hadlo si wanaaga loola hadlo ayaguna ay wixii wada hadal aysan ayagana diidin madaxweyne Axmedna aniga muddo badan soo wada shaqeynay shirar badan wada galnay waligiis meel kasto la tago waxaan ku ogaaneen asiga wax dhaxdhaxaadiyo in lis dhaxdhaxaadiyo aan diidanayn marka waxa kale oo ay xaqiijinaysa taas markii la doortay waxaan ka filaynay inuu waraaq adag qori doono warqad uu qoray oo dawladdu ugu baaqay uu leeyahay wixii dhacay waa dhaceen hal wada shaqeeyo runtii hadii inta wax lagu qaadan waayo wax kale noqonay marka aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya oo nabada Soomaaliya oo mid ah Soomaaliya oo Soomaaliya iskale qofna maanta ma dhihi karo sidii aniga aan rabay si aan ahayn laguma socon karo Soomaaliya waxay ayada wada tiri oo isla tiri oo isla ogolaatay lagu socon karaa taasaana meel lagu gaari karaa marka dawladda Soomaaliyeed dadka hoggaanka u hayaan waan leenahay dadka walaalihiin oo Soomaaliyeed oo mas'uuliyiinta la tashada waxa allaale wixii wax ka qabtiin wax ka dhaha dawladda dhexe marna lama inkirsana laakiin ayadu inay wax inkirto ayadu ay wax diido ninka reerka u weynaa inuu ciyaarta iyo oo bilaabo iyo dhibaatada oo bilaabo arrin nasiib daraawa runtii marka aad aan uga xunnahay waxaan rajaynaynaa isku imaatinkeenu mid khayr ah inuu noqdo dawladuna inay inta wax ka fiirsato ayada international community bas waxyaalaha meeshan ka jiro xaq ah intay ka aadaan sababta barlamaan waxa doortaa leeyri odayaal ha soo xuleena leeyri wada kasta waa la maray oo saxda ahayd marka in wixii ayaga inta la sameeyo hadana la yiraahdo hebel ma arki karno runtii ma shaqeynayso dhibaato badan laga kulmaa marka aad iyo aad u mahadsantiin soo dhaweyntaana soo dhaweyseen iyo walaalnimada reer Jubbaland dhamaantoodana waxaan leenahay guuleysta wadadii xaq ahayd waajibkeeda ku taagantiin insha Allah biidin Ilaahay kariim horumaraan ku gaaro maalmaha soo socda waxa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay yimaadaan wafuud kala duwan oo ka kala imaanay dowlad goboleedka dalka iyo soo kale caalamka waxaana ay ka qayb gali doonaan cali masaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamuud Jaamac garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo